السلام عليكم كسو دوادا قصيدان عمري قاشادا مودن قصيدانا وا قصه حقيقه ودحمرتي غبدان يري هويدد غبدان اي هويدد waxay ka yimaadeen gurigooda waxayna soo aadeen beertan aad ka quruxda badan si ay ugu damaashadaan hooyada meebelkeeda la soo wacay waxayna bilaawday inay ka qabato oo la hadasho isla waqtigaas gabadheeda ayaa ka tagtay iyadoo ku ciyaarayso kartoon beerta dhexdeeda laakiin hooyada ayaa daqiiqad kasta kor ka eegaysay gabadha yareed iyadoo ku dhex jirto kartoon ay ku ciyaaraysay daqiiqada kadib gabadha yareed waxa u yimid qof kaasoo kaxaystay laakiin hooyada ma oga in gabadheeda la xaday kadib hooyada ayaa dhameysatay hadalkeedii waxayna bilaawday inay u yeedho gabadheedii hooyada u soo dhaqaaqday dhinaci kartoonka iyadoo aaminsan inay gabadheeda ku dhex jirto kartoonka markii ay turtimid kartoonka waxay aragtay isagoo abar oo gabadheeda ay ku jirin markii ay kor u qaadtay waxay ka dhaxeshay jijin ay gabadheeda xirneed hooyada aan bilaawday inay raadiso gabadheeda iyadoo weydiinaysa qof kasta oo ka hor imaada ilaa ay u tagtay haweeney booliis ah ayna u sheegtay in gabadheeda la xaday kadib waxay aaday saldhig booliis oo ka ag dhawaa waxayna u dhiibtay jijintii gabadha yareed hooyada ayaa u sheegtay booliiskii siday gabadheeda ku waayisay booliiska ayaa weydiiyey gabadha adiga mayaa dhalin hooyada ayaa ku diri haa sida oo kale wuxuu ka wareysay da'da ay gabadha jirto iyo sida ay u egtahay markii hooyada u sheegtay tilmaamihii gabadheeda booliiska ayaa ku yiri annaga ayaa kula soo socondiin doonaa wixii ka soo kordha gabadhaada waxayna ku qortay lambarkeeda hooyada ayaa u soo laabatay gurigeeda waqti dambe waxayna ag fadhiisatay albaabka horeed guriga iyadoo sugaysa in gabadheeda ay u soo laabato hooyada ayaa soo gashay qolkeeda iyadoo murugaysan oo soo xasuusanaysa waxyaabihii ay gabadheeda ku ciyaari jirtay kadib hooyada ayaa iska saaxaday subaxii markii ay soo kacday waxay aaday saldhiggii booliiska si ay u soo hesho macluumaad cusub markii ay timatay waxay weydiisay waxa ka cusub gabadheedii booliiska ayaa u sheegay in gabadheedii la xaday hooyada ayaa aad u murugooday iyadoo ku qaylinaysa maad ii raadisaan maad ii raadisaan ninkii booliiska ayaa ku yiri istiji hooya waan ku raadinaynaa gabadhaada hooyada ayaa u soo laabatay gurigeeda iyadoo dareemaysa murugo aad u xun maalintii xigtay iyadoo dhex fadhiday gurigeeda waxaa soo wacay booliiskii markii ay ka qabatay waxay u sheegeen in si degdeg ah u timaado saldhigga booliiska hooyada ayaa si degdeg ah u degtay saldhiggii markii ay soo gashay booliiska ayaa ku yiri istiji hooya oo kursiga ku fadhiiso booliiska ayaa u sheegay in musiibo dhacday shalay oo dad badan ay ku dhinteen in ay ku jirto gabadhan yar oona ka soo qaadeen sawiradan
لكن هويده وحبه كما يسفهم من سويرده ان اي تاي كبدهده ان كلا سيده او كلا وحي تسين عديمه ان اي شلكاس دحاي كو دمتي كبريير وحينا سو بخيين شييده عديينه ان كبريير اي كو دمتي شلك شلي دحاي hooyadu marka ay aragtay sheeyadii waxay xaqiijisay in ay ahayn gabadheli hal mar ayay meeshii ka carartay waxayna aaday gurigeeda iyadoo saaid u inaysa waxayna bilaawday inay soo xasuusato gabadheli maalmo kadib albaabkii guriga ayaa la soo qarqaray markii ay hooyadu furtay albaabka waxay aragtay booliska banaanka taagan mid ka mid ah booliska ayaa ku yiri saaxiibkiisa fur albaabka gaariga markii la furay albaabka gaariga waxaa ka soo degdegay gabadha yareed waxayna u soo carartay hooyadeed iyadoo ku qaylinayso hooyo hooyo hooyada ayaa booliiska weydiisay sida ay ku soo heleen gabadheeda booliiska ayaa ugu jawaabay waxaa laga soo dhigay nin sida oo kale waxay weydiisay waxa ku dhacay gabadhan adtaagan booliiska booliiska ayaa ku yiri gabadheeda waxaa xaday nin kadib waxaa aragtay gabadhan waxay isku dayday inay ka dhigto oo waa kula dagaalantay markii ay ka dhigtay ninkii duuga ahaa ayaa bilaabay inuu qaraaco sidaas ayayna dhaawac ku gaareen kadib waxaa ka celiyay nin kale kaasoo markii dambe haweeneydii u qaaday isbitaalka hooyada ayaa u mahadcelisay gabadheedoo aad u oynaysa halkaas ay noogu soo dhammaatay qisadeena xanuunka badneed fadlan sii faafay qisadan si ay u gaadho waadinin fara badan kuwaas oo caruurtooda ugu mashquul waxyaalo kala si ay u cimri qaataan qisadani waa anigoo ehyaan kaynaan oyn leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh